inaad madaxweyne halkii madaxweynayaashii hore ka soo qaadeen, adiguna inaad taariikhda meel wanaagsan kaga tagtid. Xeerka maanta xafiiskaaga yaala ee 11 cisho u harsan yihiin, inaad madaxweyne maanta si qiimo leh oo sharaf leh waan sii xiisid. 12 cisho intaanay dhicin, hadduu 12 cisho dhaafo madaxweyne, adigana samco xun bay kuu tahay, sharaf xumana kuu tahay, waayo uu dhaqan gelayaa. Madaxweyne maanta doorashadii waxay ku harsan tihiin waa adiga iyo xukuumaddaada. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay doorashada waxba ka baqanin. Kaale doorashadii qabo oo fagaalaha kaalay oo calafkaaga qaad. Waxaan maanta muran oo inoo dhex yaala maanta ma jiro. Waxa weeyaan waa doorashada. Madaxweynaha Shimuurida Soomaaliland, madaxweyne, waxaan doonayaa maanta inaan fariintaydan adiga toos ay kugu socoto. Madaxweyne Soomaaliland, horumarkeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo wanaaga maanta aynu taagannahay iyo nabadgelyada iyo calanka dusheena ka babanaya, waxaanu maanta ku soo gaarnay waxa weeyaan waa isku duubnida dalka iyo dadka. Waxaanu halkaa ku soo gaarnay waa dimuqraadiyadii aynu soo taxneen. Madaxweyne, madaxweyne walba oo Soomaaliland soo mara, dalkan wuxuu soo gaarsiiyey meel buu soo gaarsiiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistee, meel buu ka soo bilaabay adag, wiina marxalad adaga, meel buu soo gaarsiiyey, wuxuu ku wareysiiyey Allah u naxariistee madaxweynihii Shimuurida Soomaaliland ee Maxamed Xaashib Ilaahi Ciqaal. Madaxweyne Maxamed Xaashib Ilaahi Ciqaal isaguna meel buu ka soo bilaabay, taariikh buu ku galay, meel wanaagsan buu kaga tegey. Daahir Yaala ayaa xirki la wareegay. Daahir Yaalana isaguna oo isagu ku tustan oo ku xeeran inuu yahay isagu aabihii dimuqraadiyadda ee noo horseedeba doorashooyinka maanta aynu doonayna inuu ku taltano, meel buu soo qaaday, meel wanaagsan buu gaarsiiyey. Siilaayo ku wareeshiyey madaxweyne Siilaayo, madaxweyne Siilaayana meel wanaagsan ayuu ka soo qaaday, meel wanaagsanna uu kaga tegey. Madaxweyne Siilaayo adigoo maanta madaxweynihii dalka ah ayuu kugu wareeshiyey. Madaxweyne, adiguna waxaan maanta kaa codsanayaa oo baaqaygan kugu waashahanay inaad madaxweyne halkii madaxweynayaashii hore ka soo qaadeen, adiguna inaad taariikhda meel wanaagsan kaga tagtid. Xeerka maanta xafiiskaaga yaala ee 11 cisho u harsan yihiin, inaad madaxweyne maanta si qiimo leh oo sharaf leh waan saxiisid ood xeerka u saxiixid. Madaxweyne, dalkiina maanta wuxuu ku jiraa marxalad adag, marxalad adag buu ku jiraa. Dalkani dib uma qaadi karo isqabsi dambe iyo qalalaasa dambe umada qaadi karo. Dalkan waxa aafeeyey sixil balal ba aafeeyey. Uma baahna inaan siyaasadeenu maanta inaanu si jiitamto. Waxaan doonaynaa maanta inaynu gacmaha isqabsano. Waxaan doonaynaa inaynu doorashadii dalka waqtigii loogu talagalay ee umada Soomaaliland oo dhan ku heshiisay ee golayaashii qaranka ugu sareeyay, golihii guultida iyo golihii wakiiladuba ee codka aqalbiyada ku ansixiyeen. Madaxweyne, maanta doorashadii waxay ku harsan tihiin waa adiga iyo xukuumaddaada. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, adiguna maanta taariikh xumo waddankaaga kaga tegin. Waxaan madaxweyne kaa codsanayaa inaad si qiimo leh oo sharaf leh, adoo madaxweynihii dalka qaranka adaa ugu saleeya, inaad maanta xeerka miiskaaga yaala. Umadda Soomaaliland way ku farxaysaa, dadku waxay eegayaan waa saxiixaaga. Madaxweyne, 12 cisho intaanay dhicin, hadduu 12 cisho dhaafo madaxweyne, adigana samco xun bay kuu tahay, sharaf xumana kuu tahay, waayo uu dhaqan gelayaa. Intaanu xeerkaasi dhaqan gelin, madaxweyne, waxaan ku leeyahay xeerka miiskaaga yaala ansixi, sideenu waddankeenan u galno doorasho. Madaxweyne, doorashada Soomaaliland waa tayna maanta xeerkan ku taagannahay inay soo gaarsiisay umadda Soomaaliland. waxaan hubaa maanta doorashada madaxweynaha hadduu la yiraahdo ee 13-ka Noofambar ku aadanin, hadday dhacdo inay wax badan adduunka iska bedeli doonaan, itilaaf badan inoo iman doono. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay doorashada waxba ka baqanin. Kaale doorashadii qabo oo fagaalaha kaalay oo calafkaaga qaad. Waxaan maanta muran oo inoo dhex yaala maanta ma jiro. Waxa weeyaan waa doorashada. Taasa madaxweyne maanta fulinta aad adiga kugu socota aan kugu soo dirayaa. Waxaan ku leeyahay taariikh waddanka kaga tag oo noqo sidii aad u qabatay labadii doorasho ee hore, kii gudaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, sidii si leeg
مانتا وين الدولة شدا مدحوينها يتا أورورا يستر سارا أصيقي مالي وواناكسن وقبتها أيان آديات كاقع صنايا فلنتينا لغو سعطا نيو والبا تاريخ مانتا باد دهي وكاقشلا مدحوينا ولا سمالي لاما سومالينا تاريخ وكاقتي سي واناكسن وقيمة لأو شرف أيو كاقتي وانا الحسوستا أدينا مدحوينا حالا كاقو حسوستا إن الدولة شدي واناكسن سي واناكسن وقبتي وكاقتي أيان كوسا شيدينيا مانتا بقول كيبا شان إيه سجاشن وحال سكور رعسين هي إنه دولة شدي لجرا وحركة لسكور رعي وأمريكا يجوه رئيسي جراها جوتي عد أغلبية ضد حالة كان سيئين جوري هلبانة دي جراها وكيلو نص على سلك وما دي سمالي لأن السياسي ما أنت أود يالت هاي وحن ما أنت عن وما دي سمالي لأن أبا هانت هاي وعدو جينا دي بدأ ينقص آدم إن كجب حكينا وإنه قعمها إسقاب سنة وإنه قاس قدومًا إنه قعمها إسقاب سنة أو كفر أحسن أيام دوننا إن الدولة شدي مدحوينها يتي أورورا ولا جنا دل كان دن دن تا درك يقرن كوا واحد قش التا دولة شدي أن مالين دافين أن مالين دافين حلي جيد وقت جيد لو قبطه مدحوينها نو حلي يعني مدحوين السؤال شا أن ما تبغى وش يعني ميسكي سيتالا وقدي ميسكي سيتالا كوب يتبع إن شاء الله مدحوين سي شرف له وقيمة له حياتك كويسة، أدينا تاريخ ذاك وكشوف. وفي أب وابلكيشن عصري أوقع أبتر عيادة جدا ثمانية ديت سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيه أدي جز جاسين تا أكو سورت جرين عيانا صومالية قيمة جوك سوع الكرتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.